ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed xuseen roble ayaa kormeeray qaybaha kala duwan ee dekedda muqdisho oo ka mid ah ilaha muhiimka ah ee dhaqaalaha dalka ujeedka kormeerka ayaa ahaa sidoo loo hubin lahaa adeegyada ay shacabka soomaaliyeedu hayso dekedda iyo in qiimeyna lagu sameeyo dhaqangalka heshiiskii lagu horumarinayay dekedda oo ay dhowaan kala saxiixeen dowladda federaalka soomaaliya iyo shirkadda albereg ra'iisul wasaaraha ayaa warbixin la xiriirta howlaha socda ka dhageystay wasaaradda iyo maamulka dekedda waxayna warbixin guud ka dhiibeen adeegyada ay bulshada u hayaan gaar ahaan isbeddelka horumarneed ee qaybaha dekedda lagu sameynayo bismillaahi raxmaan raxiim sida la socotaan wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda waxay heshiis ay wada saxiixdeen hay-adda albayrag oo maamusha dekedda muqdisho ujeedka uu ra'iisul wasaaraha u socday waxay ahayd inuu hubiyo heshiiskaas aan kala saxiixanay kadib howlihii inay bilowdeen iyo in kale waxaana runtii aan u xaqiijinay ra'iisul wasaaraha in heshiiskaasi kadib ay bilowdeen howlihii loogu talagalay oo maalin kasta ah sida qorshahu ahaa in la ballaariyo dekedda muqdisho dhismo cusubna ay mar dhow ay ka bilaaban doonto haddii ilaahay raaco ilaa iyo hadda waxaan dhaqaajinay dhismayaashii idolka ahaa oo la rabay in dayactirka lagu sameeyo ama lagu ballaariyo dekedda runtii meeshaan aan taaganahay aad arkaysaan oo dhan waa meelihii laga qaaday dhismayaasha qaar ganacsi yaryaraa ka socday kuwaasaan ka banaynay dekedda si marka ay ugu noqoto space ee konteynarada iyo alaabada kale la dhigi karo injineer roble ayaa soo indhindheeyey qaybaha kala duwan ee dekedda waxuuna bogaadiyey shaqada ka socota ee loogu adeegayo shacabka soomaaliyeed isagoona kula dardaarmay in la sii dardargeliyo kormeerkan ayaa waxaa ku ehliyey ra'iisul wasaaraha iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda sidoo kale guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar filish ayaa qayb ka ahaa anisa cabdi xuseen somnis t v muqdisho BC شركه تلسوم waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bushaareeyneysa in iyagu gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga loo diruhuna wuxuu ku helayaa saad ama akoonkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba, si aad u isticmaasho abka BC, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. BC, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. BC, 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 BC.